مرك وحوا حسوس تسا يسو قل نواسك جوغا إلى أميق لك حسوس هاي قل يسو إذا فيا قائه هذا السير أفري توبكي أكتوبر لبكن تغبي يتوبن ما أنت أوكالي halkan aan ku suganahay oo ah isgoyska soobe ka dhacay musibo tii ugu ballaarneed abi ee ka dhacday Soomaaliya waxa halkan ku nafwaayay boqolaal dad shacab ah iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan ku ruux gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay isgoyska soobe xilli uu ahaa mid saxmad ah dad aad u fara badan oo isugu jiray ganacsato arday aqoonyahanno iyo dad kale oo aad u fara badan oo markaasi ka soo waraxay goobahooda shaqo ayaa halkan ku geeriyooday maalintaasi ayaa waxay mahadnaq ku noqotay qulubta dadka Soomaaliyeed kuwaas oo ilaa haatan xasuusanaya dhibaatadii soo gaartay warbixinta waxaynu ku eegi doonaa dhibaatadii halkan ka dhacday muddo lix sano ah ayaa laga joogaa markii gaari TM ah oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo ku dhex qarxay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho xilli aad u mashquul badan waqtigu wuxuu ahaa xilli dadku ay u ruuxayeen xaafadahooda 14kii Oktoobar 2017 waa maalintii ay soo afjarantay riyadii in ka badan 500 oo ruux kuwaasi oo ku nafwaayay qaraxa waa maalintii ay baabadeen farxadda qoysas badan hooyooyin subaxii u shaqo tagay caruurtooda ayaa raqdooda la waayay wiilal ama gabdho kamid ahaa u bixi dalka u soo baxayay ayaa jirkoodii gubtay oo la garan waayay xilli ay ka soo waraxayeen goobahooda waxbarasho waxa istaagtay riyada kumanaan ruux oo ah kuwa dhintay kuwa naafoobay iyo in kale oo ku hoos noolayd maalintan ayaa ah maalin madow oo la waayay dad dhaxalgal u ahaa bulshada dhaqaatiir macallimiin iyo dad kale oo indha u ahaa bulshada ayaa dhintay maalintan waxa ay ahayd shaqo ku jiray aniga marka aanu shaqeynayay leey waxaas uu dhacay kabaadi waa marka aan miir soo yeeshtay marka oo isbitaal aanu yeelay soo kacay wiilkan dhalinyarada ah waxa uu ka mid yahay dadkii ku dhaawacmay qaraxa inkastoo uu ku shaqeysanayo farsamadiisii korontada weli waxa uu dhibana u yahay qaraxii 14kii Oktoobar magaciiga horta marka hore waxay tahay Cabaas Cabdifaarax xaalay dhahaa markuu waxa dhacay ma la soconin laakiin waxa ay ahayd shaqo ku jiray aniga marka aanu shaqeynayay leey waxaas uu dhacay kabaadi waa marka aan miir soo yeeshtay marka oo isbitaal aanu yeelay soo kacay wallahi lugta way lugta meeshaas bira iyo jiraa mi ilab mi saxita aka saada oo ilay kharashka oo kharashkii loo bixin lahaa waxa la dhahay lacag oo dhabal ah aniga lacagtii ma hayo askiiga socdaa hadda sideeda askiiga socdaa ugu shaqeynayaa waa jiraan dad badan oo saaxiibaneena isla shaqeyn jirnay oo ku dhinteen xitaaba ani maalintaas ani odiga oo asagan oo asxaab la aan ahay oo la shaqeynayay maalintaas odiga asina nadiif u ahay wax ma gaarin asina dhigaha loo sheegayay le dhigaha qamka ahay oo dhahay markuu qaraxaas dhacay intuu na dhicin ani markaas meesha ana soo maray oo jaranjar soo qaatay meel ka soo qaato soo maray qaraxa wuxuu ahaay jaamu ahaay isgooska dhan ani markaas uu nafdaadi waa dareemay in aan qaraxas dhaawac u igaarsiiy isbitaalka markaa waxa dhahay si kala mulugu keenay markaas le wax jugtiisa qaraxa waa maqlahi xitaa ani laakiin waa dabeysha baana xitaa ay qaaday waxa ku soo ba meel oo jajaban arfad ay soo baxay anoo lugta xitaa wa qaadi la xitaa lugta yani marka isbitaalka li geeyna meel liyuugi isbitaalka xitaa ma aqaan anoo shaqeynayay leeb u gaay baana xitaa kabaadi habeenkii 3 saac wiil aabi wiil oo markaas meeshii ii fadhi asina sariirta ay ku jiifi agteeda wiil joogi aweydi aw idaa 3 saac waaye meeshaas wax ku soo meeshaas aluu dhamaaday wax liisheey kabaad markaas ambalaasta yeeraysa xitaa markaas la maqlimaayeen urub kama heenin xitaa hadaba sidee ay bulshada u xasuusataa qaraxan wallahi xasuusteeda waxa waayay in qab dadkii loo kala duugay la oqo waayay kulli hadda marmarka qaar xitaa markaas soo xasuusto
وحواي ودنك حتى نيجي وكنه يجبا إلهينا وحنا قبريا إن بالك يشوفوا مرضم وسنجسوا علين دبعتا نب كلا إنه سنجسوا علين حسوس دم إنه سنجيل إن شاء الله سامي وين ونقولش كل يشوفون ودنك ضد وحتر لها كبحي رجع ضد أقوي هنا كبحي ضد أو ديال لقميديا كبحي كل ومض وحواي أنتوا مهم كد بدن كد وا وا كبحي خارج إنه كوب بين عام السنة هني قصدنا شو كاسوي المكان مغلي كبعدي أني جا كرسي هو سويني وانا نحك مركان نحنا كبعدنا ماشان سواد وعن سواد سكوس كا صابع عندنا سوادي لقوا عن ملح ملي الله واحد رمى وضع باب عشان بابور وضع جبتي جريدة وضع بربوري انتاس أيام كواركي سكوس كا صابع marka walaalkayow hadii waxaas wax laga sheekay kara ma ahan dadku waa ayu oo yaa oo ilmeynaayo oo kumaan kun hal mar soo baxad waxa lagu waxa la isku dayay qof walba waxay bilaaw isbitaal lagu orday qof walba eheladeedi iyo dadkeedi iyo goolis qoyskeega hal wiil ayaga maqan halkaas wiilna ilaahay meel raxmad ilaahay ay geeyo marka waxa waa xusuustaas ay soo gelin waa iska joogaa ilaahay meel ka xusuusay galeeso سكرت انت مغنى وحيا ودعنا لامي او امير انت تاغنا وحيا دعنا دول كان دعي دول كي مركين دعي وحان لا باورا كترتري اسغنا ميش ان غداف غري ولا شي زو سكن وي هدي دعي اني دان سانكي انت افك دان بو حي غل عيد واسي اوردله حجاب كان واي بوبي افك سمرد خبت وحان اد ميكلا دان سكتي شنو كي دان واه هلمام بو غري هدي انت ولا شي سو على عمران قاوي ار عمران قاوي عمران وحان دعي واتكي انا منولا هلا هسا أور دمبيس تلفون كده وادعه وح كمان هاي ماله هبينك تلفون ويا دوبري ويا بدمي بتلفون كوا دمي مارك إلهي كيف خير كاسة نكي وحاس ملاقي إلهي هرت ولا كسي هذا آخر إجراس ولي وح إسقويس كافري تبانك أكتوبر كم قنا يا رادت كي قرحة أو لحسن كدبة وحال لسه يا جابه وبربوريه هاتن وح إسقويس ككدي سنتالو أوقفه لبا مركو أركو مسكح دي سايدي وقول قنا إسوا لحسن كهر وحي هالكن كدعي زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو